daawad yaal kusoo dhawaada calansida media. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha subscribe saar gambeelka furda wararkii ugu dambeeyey. Waxaa soo kordhaya xiisadda u dhexaysa dagaalka doorashada la qaban doona ayaa iminka isa soo taraya. Xasan Sheikh Maxamuud oo usoo hanjabay dowladda federaalka Soomaaliya oo kaga digay inay wax ku kororsato, Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo la kulmay ninka u qaabilsan qaramada midoobay dalka Soomaaliya, hase yeeshee arrintani ayaa iminka waxaa soo waxa la leeyahay cirka ay isku sii shareertay. Dood culus ayaa shalay ka dhalatay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ogol yahay in dalka ay ka dhacaan isbeddel, isla markaasina qof iyo codkiisa u dhiibto, hase yeeshee qofkii ay doonaan ay doortaan. Taasi waxaa kasoo horjeeda xisbiyada kala duwan iyo mucaaradka madaxweyneyaashii hore. Haddaba xiisadda cirka isku shareertay, qof waliba waxa uu soo dhigayaa qoraallo kaga soo horjeedo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inuu jallaafo culus u dhigi rabo madaxweyne Farmaajo, isla markaasina dhammaanba dowladda uu la wareegi rabo kadibna xisbigiisa ku dhawaaqi rabo iyo musharaxnimadiisa doorashada soo socota. Hase yeeshee xaaladda siyaasadeed ma fadhisa maalmahan. Cirka ay isku shareertaa fila Soomaaliya lagama jiifto. Hase ahaatee Xasan Sheikh Maxamuud warbixintii uu soo dhigay ku hormarinaa daawadayaal, subscribe saar oo nala joog. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa la hadlay, ayaa madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmahan ay doodiisa adag ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, isagoo oo walaac ka muujiyey doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka, isla markaasina u tafaxeydanayso fila Soomaaliya, gaar ahaan Farmaajo, in uu qof iyo cod dalka iyo qof iyo codkiisa dalka uu kusoo biiriyo. Hase ahaatee arrintaas ayna suuragal ahayn. Qoraal dheer uu soo dhigay Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ku sheegay in madaxda dalka ay wadaan qorshe sababi karo muddo koror si ay sameeyaan, waxaana uu sheegay in dalka iyo daruufto intaas ka daran ay jireen ay ka dhaceen doorashooyin ah, isla markaasina xilliyadii annagaan madaxweynaha ahaynay doorashada aan dhignay, isla markaasina xilligan ay ka darneed xaaladda dalka Soomaaliya, ayuu yiri. Qoraalkan ayaa waxa uu kusoo bandhigay doorashooyinka si xor iyo xalaal ah uga dhaca dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho, iyadoo oo qayb ka mid ahi Muqdisho maamuleysa ururka Al-Shabaab, ayuu yiri Xasan Sheikh Maxamuud, isla markaasina ula jeeday inuu Farmaajo ku garab hadlayo. Haddaba waxa uu yiri waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago taariikhda doorashooyinka ee dalkeena, ayuu yiri. 1964 dalka Soomaaliya waxaa lagu qabtay wiil doorasho iyadoo dalka uu ku jiro dagaal. Xilligaasi waxaa soo baxay yiri hadal hayskii noqday oo yiri ee ahaa gacanna wax baan ku dooranayaa, gacanta kalena dagaal baan ku difaacayaa ama dalka baan ku difaacayaa. Hal hayskaas ayaa jiri jiray, ayuu yiri. Doorashada lagu guuleystay ayaa dhacday iyadoo dagaalkii uu socday, ayuu yiri xilligaas. Sidoo kale waxa uu yiri 2011 ilaa 2012 iyadoo lagu jiro wari qabanqaabadii doorashada waxaa dalka ka dhacay wari abaaro ba'an. Abaarahaas waxaa noogu dhintay wari ku dhawaad 200,000 oo Soomaali ah, shabaabna wadooyinka magaalada Xamar gaar uxur wadooyinka Xamar qaar ayay dhufays ka qoteen, ayuu yiri. Dagaal looga saaray doorashadii oo socota, ayuu yiri. Taasi oo ula jeeda doorashadii oo socota abaaraha dhacday, doorashadii maysan istaagin. Al-Shabaab ayaa dhufays ka qotay dhammaan magaalada Muqdisho oo dhinacba ka haystay, doorashadii maysan istaagin, uu yiri. Taasoo ula jeeda sabab ay maanta dowladda Soomaaliya u istaajiso ama ay muddo 2 sano ugu darsato meesha ma ku jirto. 2016 dagaalka Shabaab waa jiray, uu yiri. Waa tii ay weerareen madaxtooyada Soomaaliya maxkamadda sare, baarlamaanka iyo xarunta AMISOM ee UN-ka. Intaba haddana sidaas oo ay tahay nagama hor istaagin, uu yiri, doorasho inay dhacdo oo madaxweyne Farmaajo uu kusoo baxo. Haddaba Farmaajo iyadoo caqabadahaasi jiraan ayaa la doortay maanta, iyadoo waddanka nadiif yahay miyuu doonayaa inuu marmarsiyo shaqeeyo taasi laga yeeli maayo. Haddaba haddii aan leenahay taariikhda doorasheedkaasi iyo waayo aragnimada, waa maxay u yiri duruufaha iyo musiibooyinka intaasi aan soo sheegnay ka weyn ee la garanaynin, oo yiri in siyaasiyiinta qaar ay arkaan kororsiimo hay-adaha dastuurka waxay ka hor imaanayaan, oo yiri dastuurka ku meel gaarka federaalka Soomaaliya ee aan ku dhaqanno, sidoo kalena kororsiimo waxay ku hor imaanaysaa xaqa dastuuriga ah ee ah muwaadinka in la doorto iyo inuu wax doorto, ayuu yiri. Waxaan kusoo gabagabeynayaa madaxda hay-adaha dastuurka ah ha ilaaliyeen dhaqanka dimuqraadiga ah ee cudurka ah ee curdunka ah ee dalkeena, sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee jamhuuriyadda ha dhowraan, oo yiri. Dhaartii ay dhaarteen iyo wixii ay ku dhaarteenba ee ummadda ay ku aamintay, ayuu yiri. Taasi oo ula jeedo xildhibaanada federaalka Farmaajo iyo Khayre garab kale ah, isla markaasina doonaya in ay waddanka ka dhacdo ama kororsiimo ay siiyaan. Waxay leedahay wiil doorashada waa astaan dowladnimo oo leh xeer iyo dhaqan dimuqraadiyadda. Madaxda hay-adaha dastuuriga ah iyo
iyo golayaasha waxaa looga fadhiyaa oo laga wada sugayaa doorasho ku dhacdo waqtigeedii isla markaasina aan la rabin, ayuu yidhi, in waqti kororsi ay ku sameeyaan. Hase ahaatee arrintaasi waa sii xiise gelinaysaa. Dhinaca kale, Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo James Iswaam oo ka wada hadlay saddex qodob oo xasaasi ah isla markaasina ku saabsan arrimaha soo socdo, guddoomiyaha madasha xisbiga qaran Sheikh Shariif Sheikh Axmed, ahna madaxweynihii hore ee dalka gumeelgaarka ahaa ee wehliyaan qaar ka mid ah xubnaha madasha, ayaa maanta la kulmay ergega gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Iswaam. Sida xubno ka tirsan madasha ay u sheegeen warbaahinta, wadahadallada ayaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo iminka waxaa diiradda lagu saaray saddex qodob oo muhiim u ah isla markaasina aad ay ugu soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya iminka waxay samaynaysa. Kow, helitaanka doorasho xor iyo xalaal ah isla markaana la isla ogol yahay oo ka dhacda dalka Soomaaliya isla markaasina aan marnaba lagu darin waqti dheraarsi. Labo, wadahadallo dhab ah oo dhex mara saamilayda siyaasadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada, xisbiyada iyo dowladda Soomaaliya. Saddex, joojinta faragelinta ciidamada Itoobiya ee kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya iyagoo oo taageersan yihiin filla Soomaaliya, isla markaasina dhammaanba la joojiyo faragelinta ciidamada Itoobiyaanka. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo ay wehliyaan xubno ka tirsan madasha uu sidoo kale kowdii bishan kulan qaatay safiirka dowladda Maraykanka ugu fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto. Beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeysay sare u qaaday kulamada iyo wadatashiga ay la yeelanayaan xisbiyada siyaasadda dalka xilli aad loo walaacsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu isku dayayo inuu waqtiga kororsado isla markaasina si tartiib ah oo 2 sano jagfa ku siisto. Hase yeeshee, arrintaasi aan loogu soo horjeedaa, madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ku dhegan yahay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo uu og yahay in dalka aysan iminka ka dhici karin, balse ujeedku yahay in waqti lagu lumiyo ay dowladdiisu hesho muddo kororsi. Laakiinse arrintaasi waxaa kasoo horjeeda dhammaan saamilayda siyaasadda, ayaa la yidhi. Dhinaca kale, haddii aan eegno Somaliland, wadaadkii caanka ahaa ayaa lasoo deeyey ninkaasi oo lagu magac muddo ay haystay dowladda Somaliland. Haddaba dhinaca kale, haddii aan qodobkaas ka gudubno qodobka kale xasaasi ah, golaha ammaanka qaramada midoobay oo meel mariyay codsi ka yimid dowladda Soomaaliya isla markaasina xasaasi ahaa. Golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa meel mariyay codsi muhiim ah oo ka yimid dowladda Soomaaliya kadib kulan ay yeesheen xaruntooda dhexe ee ku taala magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Codsiga oo dowladda federaalka Soomaaliya gudbisay bishii lasoo dhaafay November ayaa ahaa in la cusboonaysiiyo waqtiga howlgalka burcad badeedda looga ilaalinayo xeebaha Soomaaliya isla markaana aan lagu soo gudbin Soomaaliya dhulkeeda, taasi oo goluhu ansixiyey. Tallaabadani oo muhiim u ah Soomaaliya ayaa waxa uu u soo dhaweynayaa dad badan oo tilmaamay inay tahay guul u soo hoyatay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa muddo kordhinta cusub uu u sameeyey howlgalka burcad badeedka gaarsiiyey ilaa iyo bisha December ee 2020-ka. Qaranka qaraarkan ayaa u ogolaanaya dalka iyo ururada la shaqeeya dowladda Soomaaliya inay galaan biyaha Soomaaliya isla markaana ay adeegsadaan wax kasta oo u ogolaanaya inay ka hortagaan burcad badeedda iyo dhaca hubaysan ee baddaasi. Qaraarkan ayaa sidoo kale dalka uu ku amraya inay tallaabooyin ka qaadaan ayaga oo la ogeyn codsiga Soomaaliya isla markaana lagu dabaqayo xeerka caalamiga ah ee bini'aadnimada iyo xuquuqda aadanaha, ayaa la yidhi. Dowladda Maraykanka ayaa diyaarisay qaraarkan oo taarikhiisu yahay 2500, waxaana ay sheegtay in sii socoshada howlgalka uu muhiim u yahay maraakiibta isticmaasha biyaha Soomaaliya. Weerarada ay geystaan kooxaha burcad badeedka ee Soomaalida ayaa sii yaraanaya sanadihii ugu dambeeyey, waxaana tan iyo 2018-kii ay fuliyeen keliya 2 weerar, ayaa la yidhi. Taasi oo micnaheeda tahay maanta inay dalka Soomaaliya guulo soo gaartay. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saar gambeelka buro oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xiiso leh. Nala joog.